sana duan olur, sana duan olur, sana duan olur, sana duan. نكي وقتي قيل أوغا نكي قلت واجب كذا سادو وانو سادو وانو سادو وانو سادو وانو نكي وينها حصوصتا ونكبا أوسق ناضي صلاة وعبادة وين الله أكتيسي صلاة وعبادة وين الله أكتيسي سيدي وحيي يا قرآن كا لقواري يا نبيك سيدي وحيي يا قرآن كا لقواري يا نبيك ميد ولي اكواري صادوانو صادوانو ادو يذوى ايامه ميد ولي اكواري بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم واحنا فرنا حيردي احمد موليد واحنا شرح دونا عبد الرشيد محمد الحاجالي بسم الله الرحمن الرحيم وحيردي وحيردي هدي هي رقم كسوماليدا وحوي هلك وحا كجيرا وذاك ساسي وشرحان تهي ومردي دوشتاني وشرحات دي دي مردنا مركو هره ايا لغي قاضيا مركو الفريو ساسا لغي قاضيا وذاك ساينو حركو حريني هاي حركاسي والبوري جي ام بادن برغي هره والسكو يتحامي جيري مركا حيرادا الفريو وحالورين جيري قفكا حركا سيدف يعانو هيلو ايا قربا لغو بفن جيري داني نومينا سو قال لكن تدكي هره ايا ساسي مين جيري حركنا الفريو عارد سالي و كوريك سيني هاي سيف وحلو فريا تتنا ايوك الهرية حالكو اسكو نغنغنية مالك الله فرا مردنا هاتنا هالك هاسي دوشا ايا لغا فريا تانا هاتنا لدبعين ساسا الله لاب اللارين ايا دوشا ديتنا ساسا اللو قروب ايا وحلقا قاديا تباول خاسارة تباول خاسارة مالك لغا قادو وحكو صباحي فتشان كي ايكو تيرتي حيرادي اوعا هيرب يسوبك دوشا ايكا قسميشان تهاي تمر لحشي تتنا ساسا ميتي لوغو غينيا وحا لو غلي تتنا هيلبكي iyo sokiyos ku jira bulcad baa soo qaadanaya bulcadii markaa soo qaata weelkii ayaa lagu ridaya tetana dadkii meesha fadhiyay ee ka soo qayb galay xaflada ayaa loo qaybinaya macnaheedu waa sida baasha saasay xeeradaasi tahay waxaan sameyn doonaa imkan فوري خراب ام حلي قولي ساعه طهر سلام هو قولي يا ريا اه انا سوق قاعد تلعب قاعد تلعب سوق قاعد تلعب قولي سوق ابو اه اه ما عاون جماعه ووفر انا قاعد مدنين ان كيمي كيف لحس Yala, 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 yala,
اجمل الحويج الغني اجمل الحويج ويحب ولا الحويج ولي مثل ولا الحويج لا مهلا يا بي ولا يا لا لولا ويقبل ولك ويحكي ولك على الوالا بيالي ولا يا لا لولا انا ولا بيالي ولا يا لا لولا The man is dead, bro. This is the second time, Nargisa. Where be Bali, ya la ya la la la. Slavi no where be Abi, ya la ya la la la. Ya man, ya la huwe.
Mashallah, Kuwait did a really good job. This is the orphanage charity school. You learn their handiwork, building beds, doors, gates. A lot of handiwork has been done over there, mashallah. The building across the street is for girls. This is the boys' side, mashallah. Look at this farm. This farm. Greenhouse. We had this. Mashallah. The Kuwaiti charity did a really good thing. I think it's tomatoes. Yep, we're growing tomatoes over here. Mashallah, mashallah. Oh, big guys. All those greenhouses, mashallah. Greenhouses everywhere. On this side as well. Mashallah. Mashallah. Really big. Omel, I don't know you. But see the Lord this way. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حلو هذا. أحوال. أخبارك. نور بالوضوح يا دام قناعي. شو في عندك؟ خير. الحمد لله. نعم هدية. نقص طالبان ولا قد وقت. عايز أشجع حمد. سلام قاسم. إيه. حمد قاسم. إيه. الخضر مولود علمي يونس. بغرة عجب. أنا قدو يا واه سكافي سعيد علي وارا كم قاعد نير عبد غني سلطان أفسي كوكولا كايك مدركسان إس بي آي كوكولا بروديوستن أي إس بي أرجيسا بطلت إن سو مالي دان كوكا كولا فري أدفتايزمنت تقابصني يا السلام عليكم واشوقنا مغالي دي هرقيسة عاصمة دي سومالي لاند منصور هوتيل منصور هوتيل منصور منصور هوتيل هذا هو عاصم هرد ضعفني يا فوق عاصي لومي كان هو أنا سومالي معها السلام عليكم ورحمة
الله وبركاته وعن شوقة on top of دمال هوكا it's spelled backwards this is Dabshi two Russians guys I just met mashallah people all over the world are here this is the Wadadi Malih Toyeda it's called Road of the President's Road It's one of the busiest roads in Hargeisa. Look at Hargeisa from on top of Dabshiel International Bank. Either have Dar es Salaam Bank, some tel, some cable, high tech. They're more bank. Apartments. Really old, but still looking good. I don't know what's burning over there. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, thanks to Dabshiel's management for letting me up here to promote Hargeisa, Somaliland. I call Hargeisa Legoland. It's really a Legoland. Building blocks all over the place. People used to it means they used to just put a wall like this wall, buy it and come back after 10 years, 20 years and build it. Many people came back to build, like you see that tower being just built. The tower over there is being built. There's a tower over there being built. The tower I'm standing on is maybe 3 years old, just being built. On that corner, many other towers are being built. The sign of Hargeisa, those two mountains called Bora Abla Hanasor. Yeah, man. Tell us something over there. Mashallah. That's the only thing that's left in Somaliland, and especially the roads. You know, the main roads, all right, good. Hargeisa is built on top of a mountain. Not on top of a mountain, Hargeisa is mountainous. All of you, look, mountain. High, low, mountains. On that side also, it's high, low. A lot of rocks. The roads are really bad. And yeah, if you can connect the city, the business will be much easier. It's gonna flow. So inshallah, we should put some strength in the roads, inshallah. وتواجب كذا صادوانو منك وينها حصوصتا ونكبا سغناضي وعبادة ذا أغوين الله أكتيسي
سيدي وحيي قرآنك لقواري نبيك سيدي وحيي قرآنك لقواري نبيك
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا روح نسوق عن دمات كي أبسود كي هرجيسة. عاد بوما سنتين في المنطقة كهر كوري هرجيسة مصدع وطن. كي قد بيوح السعد الدين سيلة فروح الشيخ. مركا كيسك بيحضرون ونيسو دمي. هذا روح نسوق دين بشر رمضان صان وغدو بشر رمضان قصي وغدو. filmka intro ga channelkeeda ku jira magaalooyinkii balan qaaday inaan soo sawiro ama muqaal niga soo gudbiyo inaan halka ka sii wado marka sheekh baan ka bilaabi doonaa marka soo noqdo insha Allah haddii Ilaahay fursad ay siiyo dad badan baa YouTube filmantii daawaday dadna jawaabooyin badan saaxiibkay iskaabi Abdiqani ni weydiiyey kasoo jawaabay halka ayga soo salaamay tali siiyay dad baa lahaa 3 mariil 4 mariil maxaa uga dhigay weeyay film kasta runtii jacaylka wadanka amba magaalo oo martid 3 mariil ma ku soo koobi kartid anigu ma ku soo koobi karo qof kale adu ku soo koobi karo isku daya no soo gudbiya halka baan ka daawanayna insha Allah marka halkan baan iga soo wada salaamaya badan ba salaam ni soo diray YouTube wani tusi doona salaamaha ama halkan ba ku arki doontiin insha Allah aad baa umahsantihiin hadaa igu aragtiinna bisha Ramadaan anoo wadankii soo socda Duduubiya ii kaalaya episoodka ka muuqan doontiin waa dadka ka salaama anaguna waan iga soo salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرين يربى ربيني نيسو كبيو أو كسابسن تتكا وتكيوسي مرحنو أمبك هوري أمبك أكدن بيو سكو دي نو حسو دوبي كرتين وسكو جيجين كرتين أو نوسو جيجين كرتين يوتيوب بون كسانو عدو سومالي دوغان بجبوتي أم سومالي لاند أم سوماليا walaalki muxtar nur oo Soomaaliya si fiican u soo duuba iyo Puntland aad buu maasan yahay filmantiisa daldawada quruxda dhulka Soomaalida tusiya aad baa halkan ka raaso salaam iyo muxtar aad baa maasan tahay marka isku dayaan ba xifrad iyo cilmi aan ka heesto amba ka heestay kor sida loo duubo amba film loo sameeyo muujirin laakiin markaan wax ku dhaqaaqo wax waxa si fiican nooga soo baxo marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ka heshan khalajashaydana iyo saamaxad cilmiyan case timu jirin ka hor markii aan ku dhaqaaqay talaabadan sida wax loo sameeyo filimaan ku saabsan marka aad baa u maasan tihiin isku dayayna wax noo soo gelisiin dad badan ma jiro qurbaha ku nool oo fursad u haysan in wadanka ku soo laabtaan amba caafimaad daraadii sanowda amba saacada ku adag amba shaqo miyad buu haystaa oo kasoo bixi kareen inuu kasoo tago because mas-uuliyad baa saaran ciyaal iyo xaas marka dad badan baa jira oo ka farxin kartiin isku dayaa in saacad tadaweysiin amba jacayl inaa isku daydiin inaa noo soo gelisiin amba kamid baa yahay markasta waa ku jira ka hor markaan tagayo wadankii inaan sii galo aan eego wax fiican oo cusub oo iga sii farxiya marka aad baa u maasantihiin halkan baan iga salaamay kulligiin iyo dadkii filmanteeda daawaday salaanta islaamka nigu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tagtay udubkeeda amma aad abuurtay khalqiga adani xawo maalintuu ibliiskuna kufriyu diiday amarkaaga imikiyo ayanta maxaa balaa adegaysa imiisa arwaaxu yatayo galiyo islalle axmedkii la doortiyo maxaa nabiyallo أحمد كيل لدورتي ومحا نبي اللؤي عبي بكر صديقي إنو علي بيل تيفو إن كستون أكسو نهينا أحد بورين واتكاي بصو ديرو وحبا أني غي ديري إفكار روح جوا كولومبو كو إستريحاي
kolumbay anfaciga macan iliga sarane ikhtiyaar kolumbay helan umiyaha kaliye asiyaba waxay leeyihiin armi iyo xooge annagana awroba sidii awrta nooraraata annagana awroba sidii awrta nooraraata waagii iftiimaba kumba lanaaga asaaye bal qabsoo uga adhiyo sidii adhiga weyaane aydaaciyaysaa hadduu dhamma inan keenno afrikadan ilaahow maxaa laga abuurayey allahayow alhuumiyo maxaad inta ugu yeeshay allahayow awoodiyo maxaad aalad ugu diiday ummadda adayeebow maxaa logu kaala eexday ummadaada eebow maxaa logu kala eexday ingiriis ragu laayiban cidii ila weyne axmed guray unuunkay jaren ehel hawayaane oomaarna wadwado ogtin ubti loo qodaaye sayidkii addoonsiga necbaa aakhirow tabiiye waa kuwii cadhoolana ajalay calan kan awgiiye ay sheekh bashiir bay dharaar adhaaxda goyeene maxamuud sidii loo arjumay amuus laga qadiye imaam cismaan baa ku maqan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkaan aan joognaa maanta waxa weeyaan doogacaad waxaa la yidhahdaa fuud tuulada yar maa tahay fuudka la yidhaha waalku doogacaadi markuu ka soo baxa buurta kusoo dhammaado xaggan wixii ka xiga waa banaankii hargeysa waa safarkeygii aan u soconay ceelsheekh saylac sacaadadiin kusoo noqonayna magaalada hargeysa gowreegtada waad maasanta buuraan magac maleyin taa waxaa la dhahdaa kacwaas kacwaas buurta waxaa la dhahaa kacan kac baa la yidhaha kacan waashay kacan waashay shishaa shishaa tartar werintii abwa
dartar warti abanka darurti tagatigayay mahay tugaydeedu yeetay mahay tugaydeedu yeetay dalkaygan mahawtiday dalkaygan mahawtiday maxaanta wadi saraajay dadkaygan maxaawtiday dadkaygan maxaawtiday maxay tugaydeedu yeetay maxay tugaydeedu yeetay dalkaygan maxaawtiday maxaanta wadi saraajay dadkaygan maxaawtiday maxay tugaydeedu yeetay waan arheen waxa joogna hadar badi ee sheekh taaski dhan soo dejistay fuqoxo waa kan taa fuqoxo taa tii waa waa taa hibertay waa furay kuma toqad hadii aad aragto aad ka saata bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum يا اخوان الامارات الصومال ما انتو حل شوقا فوحو او شيخ حقا بني جلتا بطي واطن بسم الله الرحمن الرحيم امسان اكو قادت هلا بس عدود سبح عيد و بيت فوكلي Look how beautiful the sea is. Clear. Mashallah, mashallah. Look at this. Woo. Woo. Mashallah. Ya adu ruh badan. Tafta dhahat. Inda mo khala. عيدنا Look at the sand. Look, probably an animal is in here. Can I put my hand in there? Nah. Mm-mm. Taking no risk. Mashallah. We are in El Sheikh. El Sheikh. I've got a couple of days left. I'll try to do as many cities possible, inshallah. After Al-Sheikh, we'll go to Sayla.
and then Saadeddine, the islands. I'm not sure if we can go to Burqa, Sheikh, Arigabo, Maid. Maybe the next time I come back, I'll do the rest of the cities. You know, the idea was good, but once you are in Somaliland, there are so many things to do. Allah, the time is like eating itself, man. Like, it's going too fast. I didn't anticipate that the days will go so fast. But you know, alhamdulillah, spending quality time with your family in Hargeisa is also a good thing. So yeah, always spend time with the family. That's the A-Rap kid. What up, A-Rap? People think he's an Arab. But he's not an Arab. He's a Somalilander. Someone has been look at this little shop. Look higher. Mashallah. Eating who knows this? You have some money for your shaga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6, 10, 9. Okay, it's called Sabayat in Lukhaya. You're a Sabayat. السلام عليكم. هو متكون كيير ما كويش تي. نعم.
All the shops in Lukaya are closed. No shops are open. Wow. Enjoy the view. Enjoy Lukaya. I didn't say that. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agaska Sonokane Alcoa Halada Hala Liberty Cat. Look at that. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وعلى جوجا تبرت ابو كوكان يسو وعلى جوجا ميل ودخا سلوك هي سيلا لعبك نمر نو فيعني هي الحمد لله رب العالمين وخلو سودا 100 كيلومتر بير اور مر مرنا وخلو سودا 5 كيلومتر سن اور نبا عادي ماها وانا علمي حوق اللي سكوكا نوميشن لديسا إن شاء الله والله أركضنا دقع نسي لا ديك لنا وانيشاك دا واركو نسو قدلنا سدور ونعبا وكون أصحابتي أخياتي سكونا غاني إنجريسكي هولندو فاميلي عيسى داودة دولكينا waxaan ku arkay horta geel inaba caadi ahayn baa isteen oo bana ma sha Allah ma sha Allah oo calul waweyn aan iyo wax si fiican u naaxay geelkiin waa khatar ma sha Allah xuruuq ku daaqa xuruuq maxay geelka xuruuq la yiraahdo kan مركي ما تاويديني anyways yeah see you in Sayla السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم حاوح كم موضة مقالة انبتو لدى سيلا قبلك سلل قبلك سلل سلل مقالة من حديث سيلا سلو شلو انا وش هكي كونها انا واحد دقن قدوميه The hotel is called Kapode Hotel Sayla Saadin, that's where we're heading inshallah. These are the arrangements we're gonna get. These are the arrangements, the pearl beds inshallah. Adwa Masatai. Let's see how the hotel looks like. Bismillah. MashaAllah. MashaAllah. Exactly as the picture. Tonight I'll be sleeping over here. No issues. Looks good. Looks bad, but it's kind of stable and good, MashaAllah. Sayla. We arrived. Inshallah, tomorrow we'll be heading to Saadedin Islands and to Mughalin and to snow. How the islands look like. Inshallah, yeah. There's nothing more to add. This is the water tank. We just made wudu. The ground is all wet. We prayed in that mosque across the street, across the hotel. MashaAllah. Really close. So yeah, we will see. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah. I was kidding around earlier. Maybe it's this one. Yeah. This is the hotel. You can take a room with two beds, a room with three beds, or a room with four beds. Well, we are four, so we took the room with four. One, two, for the mosquitoes. Yeah, looks better than earlier, innit? It does. Hey, khayarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
waxaan maqlayaa hayay ow snap bismillah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halka waxaa joognaa dhismo very old oo saylac ku yaala saylac used to rule over east africa long time ago history changes and now it's a small village but look at these batmans over there Maxine, anugu magaliye. A lot of bats in there, man. I'm not going in there because they carry a lot of diseases. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Halkaba ku nool yihiin. I hope you can see them flying around. Oh my days. Marks Ahmed. Firmer. In Somali. Let me walk around the building. Mashallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is the old court of the British Empire when they used to be based in Somaliland. Let me walk around. Nobody uses it, but still here. It's not being used, but you know, the building is still alive, and the building across the court is where they press up, or the governor of the British Empire used to stay. Waxaan joognaa magaaladii Saylac. Labo dhismooyin baan arkay oo walaalkay Maxamuud nooga sheekeyay doona. halkani waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh halkani waxa weeyaan aqalkii maxkamadii ingiriiska dhisay aqalka halka ka soo muuqdaana waxa weeyaan kii barsaab fariisanayay wadarkasan intaasan lahayna weli iminka wixii wixyaalihii hore dhismayaashii hore weli maanaan aadinkugii kale ee ama turkigu hadhisa ama ingiriisku hadhisa ama tii soomaaliya wax dhisaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh bismillah ya jibiide mid culus waas jibiide dadka culus baan extra lacag la qaado ya extra ha waa ninka ninka axmed bal waa ninka tara waas ninka tara ninka bahar uu ku na extra soo laada hada khayra fursad khayr We are going to Saad al-Din. Assalamu alaykum. Ruhta Saylac daawada, dakadi Saylac. Don't you iska la ni xaysiye afari ba don't la muqaalkiisa daawada sida buu eeg yahay
سيلا هذا تمادين أو بهنتين جزيرة دا دون تنكرستا إن شاء الله أنا وكابا كنت نحجرنا بيت. Look at the color of the water, greeny. Lift off. hadaro ma had kale dad sabay imika diyaaradi baan u qaybayday wuxuu baahanyahay firmware update wallahi aad asi ma had ku shaqeyn wayday intaan tirdi man dhowr habeen koor buu sheegay in firmware ku baahna laakiin waxa weystay in ku sii socon lahaa ki hore waayay khaladkaas sameeyay daraadiis maanta ma lagu xayn karo saacadadiin muqaalkiisa iyo sawirkiisa ba igaraalay noqda korka ma niga sawiri karo marka qacaanta uu noqonaysa qacaanta dad wax badan ma sheegi karto sax diyaarada ma soo diyaarada ku qoonay isugu bad diyaaradii waa wareertay waa waqtay garoonki diyaaradii waa kan ku kaciyay waa inuu yar qaylo sax salaamano maxaan tolay maxaad saacadiin jasiirada saacadiin ka sheegi karto kala jasiirada saacadiin dhow saacadiin jasiirada aad u qurux badan waxaa geedka yala arkaysaa fanaankii bay leedahay fadii bay leedahay ay wax kasta nimco kasta ilaha waa ka manaysta wax xayawaan laga helo ma jira waxaa jooga garanoogta sida deerada cawsha sakaarada xayawaan waa jooga waxaad igala sheegaysa sida deerada u timid jasiiradan jasiiradan yoosan ka warqabo deeradu waxay ku timiday waqtigii waa hore kadibna waa isku sii dhaldhashay waa ku sii taratay dee ilaahayna bartaas ma ku arsaaqaayo halkaasin bay degantay dee badba ku wareegsan jasiiradaas dibad jasiirada u timi ma baddii marka qalasho bay timi ma doon bay soo raacday sidii buu timi
iyadu ma isan ka warqabo waqti hore aan bilaadin ka waran dikutub aan baa lagu keenan isan ka warqabo lay guuri sax eelkii qaanta la qodiyo mad ka sheegayni assalamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh isa sheeg magacaaga magacayga maxamed abd ciigal laa maxamed abd ciigal soo dhaw ma jisiradin ma saadin saadin sidoo baad ka heshay mise maxaad ka sheegay saadin aad doq ruux badan tahay maanta ku horaysa maanta ay goraysa sax waxa naftu leedahay haba ka tagin ma sha Allah iska joog daruuran hayeemka cadaadu waa naga qarsoontay sax harban ku jirnaa laado qabta waa qas ha sha Allah harban ku jirnaa mushkiladu waxa naga yara xumaatay diyaaradii diyaarada naga xumaatay laa tuubaysay taa insha Allah bal captain kii wada ku ciinana inoo qadana ku kursiga hadii kibaa leeyo ciid diyaaradii waa kaysa ma sha Allah subhanar rahim ما شاء الله ما شاء الله هذا اكيد حاجه كل ما نيد ديارته اسكو دين ان كحنا كسوري جنيه جزيره السعدين magaaladii Saylac baa laga baxay aad baa u maasantiin sida noo soo dhaweyseen dadkii daawanaya khiyaarta ee reer Saylaca nin baa sheegay anigu waxa weeye in ciiso ku badnaa laakiin samaroonka ku badan asxaabtay samaroonka halkaa baa naga salaamay ee gedabuursiga waliba liban xuseen ereer london iyo shardoon halkaa baa naga salaamay magaaladiina waa nagu dhaafay marka waxa ugu badan reer samaroon ka bacdin waxa ku xiga ciisaha iyo in yaroo ciisaha qajis iska warwareegiya naga raali noqdo horta masaajidkii qiblateynka lagu sheegi jiray waan ilaawnay in soo marno waa masaajid burburay oo laakiin jiri jiray beregii loo tukan jiray geeska Jerusalem xilligii dambe ee loo wareejiyey magaalada Mecca kacbada laakiin ka hor Jerusalem baa loo tukan jiray koonaha Jerusalem marka masaajidka xilligaa buu jiri jiray naga raali noqda magaalada marka sida ugu rabaxnaa isnidhihay masaajidka qiblateynka ilaawdeen waa kaas waa naga dhaantahay magaaladii Saylac waa ka baxnay waxaan u soconaa Hargeysa insha Allah waxaan ugu qaadan doontaa 6 saacadood ninkana uu raaxaysanaya maxamuud baa leeyahay sideedoo kale maxamuud qadar kana waa arabkii alaykum salaam waa lagu salaamay ninkana waa ninkii laacibka magaalada kastan soo mariyay Suleyman Qasim ahlan wa sahlan تبيلها عافي ماتا تبيلها
caafimaadka tariyeeliya degenasho dalkayga maxaa u diiday dalkayga maxaa u diiday This is the same room.
Goed. Marhabat. Very important in Berber. Especially summertime. You got information, reception, office, restaurant. Contact information. Toilet. Very basic. Do not forget you in Africa. Somalia still looks good. Very nice. Okay. Somaliland, one second, Nasosia. Lassada. Menor, but Guinea, Magisio, the Marquis, Borobu, Gay, Wachawak, Gay, Ashoko, Guinea, Inshallah, in Sailor, Guinea, Shiraz, Adu, Guinea, Inshallah, Laskilo, Sibaraya, Shekwak, Guinea, yeah. Gudna bi aas ma shirada ergaabo oo ku geynaya insha Allah waxa uu geeyay burco ko ergaabo las ilii hisyamart podcast we need me wax la yiraa salaaban qasim episode kasta aakhirkiisa waad contact details kisa qoraya insha Allah la socda if anyone needs a travel guide summer times you know June, July, August, whatever, whenever you come. Taliban is contact details are at the end of the episode. You can contact him. You can ask him, book him before anyone else, because if it's booked, it's booked. It's summer times. Other second, I was if you want to know the Land Cruiser Buhesta. If you're traveling from gobble to gobble, you need a Land Cruiser.
So yeah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Life oasis in the middle of Berbera. Yeah.
كيف كان هذا الكعبة اليوم؟ كبير كبير الله الله كعبة ما شاء الله. لما ميت قاتل بوقضة بقى ملك ورم لا بريدو عيب كالك يعني كسور ما داني عيب اسمي بوي بوي نافيو دارك بيك دارك بيك دارك بيك حاجة بقى دبتي يا ودبار دبار كيفينت ونترو ووتر dubar meshii biyaha berberaba ay weeymeenayeen ee turki ugu dhisay dhirta timirta arkaysan waa dhirtii uu turki ugu beeray ee kaamkan imi kar joogay waa kaamkii shaqaalaha ee meshanka sawirka lagu haya ee Magal, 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 mag
ما شاء الله.